nolosha iyo hadafkeeda. Why we are living, maxaynu u noolay? What is the purpose of life? nolosha tan maxay tahay? danta laga leeyay waxaynu u joognaa halkan maxay tahay? rabbi subxaanaه wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa miisaan dhaba oo aynu ku qiimaysanno fawska. ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyay kullu nafsin daa'iqaة اlmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can الnaari waudkhila اljannata faqad faaz wama alxayaaةu اddunya ila mataacu اlguruur. ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay naf waliba way geeriyoonaysaa. noloshu tan la joogaa wax sii soconaya maaha. mahmaa kaana ladayk min maalin wa sulطatin wa nicmatin waa tegaysaa baa layidhi. wax kastoo agtaada yaalla nooc kastaba uu yahay waad ka tegaysaa, waad geeriyoonaysaa baa lagu tilmaamay. wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, waxaa laydin dhammaystirayaa waxaa shaqaysateen baa ilaahay leeyahy maalinta qiyaamaha. adduunka haddii wax lagaa siiyo waa dhadhansiin, waa lagu dhadhansiiyey, wax weyn maaha. laakiin wixii aad shaqaysatay cimrigaaga aad ku bixisay, insaanku ra'su maalihi waa sanawaadkuu nool yahay. wixii aad shaqaysatay waxaa lagu oofinaya, lagu dhammaystirayaa aakhira baa rabbi leeyahy subxaanaه wa tacaala yowma alqiyaama. sidaa awgeed waxaa lagu xidhayba miisaanku inuu labadan eray yahay, faman zuxzixa can الnaar waudkhila aljanna faqad faaz. ninkii naarta laga dhufto ee naarta la weydaariyo ee janno la geliyaa, kaas baa guulaystay baa ilaahay yidhi subxaanaه wa tacaala. guusha dhabtaa qofka gaadhay waa qofka kan. markaas aayadda ilaahay haddana wuxuu ku gebagabeeyey wama alxayaaةu اddunyaa ilaa mataacu اlguruur. nolosha adduunna ma aha mid kadsani waxuu bedhbidhsado mooyaane. yacnii nolosha adduunyo waa mataac, laakiin yay mataacu tahay ilmaqruur, ku la kediyey, ku aan caqliga si fiican u isticmaalin baa tan nafmooda. walidaalika ayuha alikhwa, kow markaynu wax qiimaynayno waxaynu leenahay the whole life aan eegno, noloshoo dhan. adduunku waa qayb yaroo ka mida noloshaada. maraaxil bay noloshaadu maraysaa. maraad caloosha hooyadaa ku jirtay, maraad yareedoo soo koraysay, maraad geeriyootay, maraad xabaal ku jirto, mar lagu soo saaro lagu xisaabiyo, iyo dayn halkay ku gebagaboobaysoo ah laba meeloodoo bini aadamka loo qaybinayo meesha aad ka tegayso. ma jannaad aadaysaa mise naar baad aadaysaa? waa inaynu fahnaa markaa noloshan aynu joogno maxay macno samaysaa. qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa noloshan inay tahay imtixaan, waa mowducu ibtilaa. wax kasta oo nolosha intaad joogto kugu soo baxaana waa su'aal jawaabteeda la sugayo waxaad ku qorto whatsoever. haddaad caafimaad qabto waa su'aal, haddaad xanuunsanayso waa su'aal, haddaad xoola haysato waa su'aal, haddaad faqri ku jirto waa su'aal. whatsoever, wax kasta oo nolosha kula kulma waa beyj nolosha ka mid ah, laakiin ah imtixaan xagga rabbi ka yimid oo la eegaya waxaad kaga jawaabto. mid walibana jawaab bay leedahay, mid walibana jawaab bay leedahay. saas daraaddeed baa ilaahay wuxuu ina leeyahy tabaaraka aladii biyadihi اlmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta wاlxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. waxaa laynoo tilmaamay geerida iyo nolosha iyo waxaanoo dhammi macnaha quree looga dan leeyay inuu tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, in laydin tajribeeyo, laydin imtixaamo. ilaahay markaa wuxuu ina leeyahy subxaanaه wa tacaala war adduunku inaa jacalnaa maa cala aradi ziinatan laha. dhulka waxa kor saaran oo dhan waa qurxun baan dhulka uga dhigay baa ilaahay leeyahy. oo maxaa looga dhigay? linabluwahum ayuhum axsanu camala, inaan dadka imtixaamo kooda camal fiican baa ilaahay leeyahy subxaanaه wa tacaala. marka ilaahay wuxuu leeyahy nolosha gebigeedba waxaan idin keenay in laydin imtixaamo. the purpose of life waa intaa. waxa lagugu imtixaamayaana waa maxay? ee ugu horeeya waa takaaliif ilxayaa.
waa cibaada ugu horaysa waayo insaanku bifitratihi bay yidhaahdaan ayuu caabudiyey laakiin waxaa lagugu itixaamayaa liman tuwajih alcibaadata ilayh cibaadada ayaad uga imanaysaa ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka badh afarayta man itakhada ilaahahu hawaah ma aragta ka warran baa rabbi leeyahy kuwan ilaahooda ka dhigtay waxay caabudayaan waxay naftoodu doonto naftiisu waxa ay doontee kastuu ka dhigtay ayuha alikhwa markaa waxaynu leenahay noloshanaynu joogna iyadu guul kale ma leh noloshanaynu joogna waa imtixaan imtixaankaasina jawaabtiisa rasmiga ah adduunka bacdan minha in lagu horumariyo waa laga yaabaa nooc min alciqaabaat inay kugu dhacaan waa suurtagal nooc min annicma inaad hesho waa suurtagal laakiin waa a bit of it ma aha jawaabtii rasmigayd wainamaa tuwafawna baa la yidhi ujuurakum yowma alqiyaama waxbaa lagaa siiyey dunida intaad joogtay positive iyo negativekuu doonaba ha ahaado laakiin iyadoo rasmiya waxaad jawaabta helaysaa baa la yidhi maxay yowma alqiyaama walidaalik miqyaasku waxaynu leenahay guusha rasmiga ahi ma aha hebel baa lacag helay ma aha hebel baa carruur badan dhalay ma aha hebel baa madaxweyniye magac iyo maamuus helay waxaasoo dhan maaha xabaasha markaad tagta cidi ku weydiin mayso war dunidii maxaad kaga timi maxaa xoolo jiray maxaad dad iyo carruur ka timi maxaad magac iyo maamuus ka timi waxaa lagu weydiinayaa as'ilo maalintii dhabarka aadamaad ku jirtay lagu weydiiya alastu birabbikum baa maalintaa ilaahay ku yidhi halkan markaad tagtana faman rabbuk baa lagu weydiinaya huwiyada identity duni cusub baa timi tii hore waad ka timi identity kaarhkaagaa lagaa rabaa inaad dhiibato identitygaagu waa saddexdan su'aalood waxaad kaga jawaabto man rabbuk wamaa nebiyuk wamaa diinuk ayaa huwiya ku ah kaas baa ku ah idgaaga rasmiga ah jawaabtaad ka bixiso ayuunbaad wixii ka dambeeyana ku meel maraysa saas daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala qad aflaxa man zakaaha waxaa guulaystay liibaanay man zakaaha naftan qofka طahira qofka nadiifiya ee xumaha ka nadiifiya waman yuطic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima alle iyo rasuulkiisa ciddii raacda ayaa guulaysatay guul weyn baa rabbi leeyay subxaana wa tacaala laa yastawi asxaabu الnaari وأصxaabu الجannة أصxaabu الجannati hum الfaa'izuun idan qur-aanku cidduu faa'iziin ku sheegay oo dhan waa acmaasha aakhira dadka la yimi qur-aanku waxa uu fawz cadiima sheegay oo dhan waa aakhiro dadka guulaystay miisaanka fawskana ilaahay wuxuu ina yidhi faman zuxzixa can الnaari waudkhila الجannata faqad faaz wama alxayaaةu الdunya ilaa mataacu الغuruur ayuha الأxiba xilana noloshana si dhaba u fahmo dadkan aynuu nimi waa dad tani uunu muuqato dad soon wax ka dambeeya ma arkaan intooda badan tanaana qiimo u samaynaysa wax walbana tanuu ku miisaamaya iyana sidii oo kale inaan ugu fekerin inaynu tan wax walba ku miisaanno ee wax walo aynu qabanaynaaba ha noqdaan muxuu aakhiro ka jaraa muxuu ilaahay agtiisa gooyaa muxuu janno ka taraa muxuu naar ka gooyaa naar buu iga fogeynayaa mise waan ku dhacayaa haddaad u xidhato inaad aakhiro badbaaddo anta alfaa'is haddiise aakhiro aad badbaadi weydo dunida wax kastoo aad dhaqdo khasaaraad ku sugantay ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu xaqayna waafajiyo kuwan xooggoodu khasaarina uu inaga yeelo aakhiro iyo adduunkoodaba kuwii rabbi u hagaajiyo in rabbi subxaana wa tacaala inaga yeelo صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم